300 markii ay hawl galeen waxay la kulmeen xilli aad u adag oo tignikadii reeri haystaan suuqa sidaa u yaacayso suuqa la shiriyanaayo dadku kii wax galad ahaa iyo kii wax magalad ahaayba ay la safan yihiin tusaale ahaan waxyaabaha aan soo goobjoogayn waxaa ka mid ahayd laba islaamood oo wax iibinaya oo laba baabuur oo tignika u qoriya saaliin intay soo mareen dhishikiyaal dabeedna ay markii saa mid baa mushxaraday labadii islaamood tii kalaa tiina maxaa dhacay waxay tidhi maasha allah reerkaygiiba maanta goolaaftamaya sidaa markay u dhaafeen bay labadiiba rasaas fureen labadiiba rasaas fureen dabeedna tii lahayd maasha allah reerkaygiibaa goolaaftamaya alla hoog iyo hoog intay tibay gurguuratay tii kalena dhabarkay ka dhexday naa joog soo reerkiinima hadde waxyaabaha dee dadka fikirkooda dareenkooda taagnaaba ahayd ciidankaa 300 taariikh weyn bay ku leeyihin ciidanka bliiska asaaskiisiiba waxa ayn infantry bay ku eriyan jireen gaadiidka tignikada markay magaalada soo galaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed salaam adeerkiina salaam calaykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaaro badan isku halleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato واو اسبيلكي سوف يا صاحبي ودكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها